warar ku saabsan dhinacaas iyo Soomaalida. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo maanta soo xiray kulankii jahaynta xukuumadiisa ama shir maalmihii la soo dhaafay ka socday Garoowe oo jahaynta xukuumadda loogu magacdaray iyo habshaqeynta iyo qaababka ay u shaqeynayaan ayuu maanta soo xiray. Kadib markii uu kulankaasi soo gabagabeeyay Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu sheegay war aan horey looga baranin oo ka dabacsanaa hadalladii muddooyinkii ugu dambeeyay uu dhihi jiray iyo Puntland xiriirkii bay dowladda federaalka ee Soomaaliya u jartay iyo Soomaaliya Puntland ma ka go'aysa iyo isweydiimihii noocaas ay la isweydiin jiray hadal ka bedelanayo Saciid Cabdullaahi Dani sheeg. Hadalka Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay iyadana la hadalhayay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xubno mucaarada oo ay ka mid yihiin Aranjan nimanka loogu yeero iyo sidoo kaleeto Asad Maxamuud Diyaano oo isagana ay dowladdu taliyaha ciidamada booliska u magacaabayso sida xogo kala duwani ay sheegayaan laguna bedelayo General Surub taliyaha booliska Soomaaliya kadibna nimankaas oo isla socda oo haddaba Muqdisho shirar kala duwan maalmihii lasoo dhaafay iyo tan iyo maanta uga socdeen in ay dowladdu doonayso inay Puntland ku soo jeediso oo Saciid Cabdullaahi Dani ay nimankaasi iyagii ay hilfaha u qaadaan ama mucaaradad xoog leh oo Puntland lagu abuuro. Labadaasi qodob ayaan barnaamijkeena kugu dul istaagi doonaa ee muuqaalka saaxiibadiina la wadaaga. Waana ku mahadsantihiin aradina iyo fikradaha. Haddii aadan naga mid ahayn, nagu soo biir oo ku soo dhowow halkan. Aan ku bilownay sida aad la wada socoteen khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay tan iyo dhismihii xukuumadda xarkaha ayuu goostay inkastoo maalinba maalinta ka dambaysa uu marxalad marayay. Dhinacyada kala duwan ee arrintani khusayso ayaa isku dayay inay isku soo jiidaan oo dhinacyada isku soo dhaweeyaan laakiin middaasi ma aysan marna suurtagal. Maamulka Puntland ayaana muujinayay fogaansho uu aad uga fog yahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyaga oo sheegayay in ay dhammaan waxyaabihii heshiiska lagu ahaa ay ka leexdeen. Maamulka Puntland ayaa sida daahirka ee bulshada uu muujinayo waxa uu diidan yahay arrimo la xiriira xadgudub dhinaca dastuurka iyo hanaanka awood qaybsiga iyo waxyaabo kaleeto oo lamid ah oo sida ay sheegeen dowladani ay waddadii loogu talagalay ka leexisay waxa ayna sheegeen inta ay waddada saxda ku soo noqonayso iyo wixii la isku ogaa inaysan gebi ahaanba wax xiriir la yeelanayn. لكن ضد كارمها سياسة فرنقية سعيد عبد الله دنينا نقدية سياسة ديسا أي وحي من سيين وحا وقوة إلي سي حسن شر محمود أي كوكالا تغين أي هم كوري سياسة ذات إيا كراسيين تاسي أو بلنقات كي حسن شر محمود حلق دورشة سعيد عبد الله دني أو كغبحي كدبنا وحيابا أي كوة ده هدلين ويسبدل لحكومة ده لقصة مين إيا وحيابا لمدة إيا دانا قبي أهام باي كوكالا فوقادين waxa kale oo Saciid Cabdullaahi Dani uu diidan yahay in maamulkiisa iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya marka la isu fiiriyo in uu ka awood sarreeyo ama maamulkiisu uu maamulada kale ka duwan yahay midaasina ay keento mudnaan gooni ah oo Puntland ay hesho oo sida ay dadka qaarkood qabaan inkasta oo mas-uuliyiin reer Puntland oo arrintaasi aan wax ka weydiinay ay beeniyeen ayna sheegeen waxay ummadda Soomaaliyeed kaga duwan yihiin inaysan jirin. iyada oo gabi ahaanba arrimahaasi jiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray in ay codsiyo kala duwani soo baxayeen kuwaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud lagaga codsanayay in uu Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha Puntland iyo isagu isu soo dhawaansho muujiyaan lana gebagabeeyo gabi ahaanba khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya hawsha si horey loogu sii wado. laakiin ma aysan suurtagelin middaasi oo madasha shirkii madasha ugu dambeeyey iyo kii kaleetaba Saciid Cabdullaahi Dani waa kan iska diiday ee ka maqnaa markii ay soo baxeen qodobadii kulamadaasina waxa uu ku tilmaamay waxba kama jiraan iyo odayaal sheekaystay sida uu maamulkiisu sheegay ama isaga Saciid Cabdullaahi Daniba kulankan uu maanta soo xiray laftiisa markii uu furayay uu sheegay inayna Puntland wax saameyna ku lahayn dadka Soomaaliyeedna ugu yeeray in ay isu yimaadaan oo ay ka tashadaan dowladdan ka leexatay dhammaan waxyaabihii la isku ogaa. xilligan wuxuu kaalmaysanayaa Saciid Cabdullaahi Dani mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid yihiin laba madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuwaasi oo looga xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida ay u kala fogaayeen Saciid Cabdullaahi Dani iyo maamulka Puntland laakiin hadda cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka amaba siyaasaddu inaysan lahayn saaxiib joogto ah taas darteed
أي كنتي مدة ما أنت تعالى يسدى حالته تعين تبا سعيد عبد الله دني مدحيناها مع مجولات كبوتلان أي أسرع أوكل كورا كان يفرم أيام مشترك الجاين تحكومة دي سو فرم أي هذا لا أعلو على ذلك شيء غير مدوين كي وجدا بينا هذا لا ذبوتلان كسو يري إذا ما نكو عن رونين دعها ضد كسياسة دا دنا عا إن ونعكسن كأجا أي هايان كو عن رونين أيوم أنت هذا لما لما فلانا وسعيد عبد الله دني شيء هذا الكاسي وحوها إن أيسن مرنبا سومالي لماذا ميل لو سعنين بدل كي أي سومالي لماذا ميل كآدي لهاي النيسو سودو وإنتا إيوه لبا دناها ومدى سومالي هذا كشاقين أيان تاسي أمركي كور ريسي سعيد عبد الله الدني هذا الذي سيايا هايان دولد فضرال كي سوماليا إن الحرير كوجران ما ملك بوتلا إن إنت حالاتو سيدان تاي ودني هيسا يا إيسا يسا وقولو وقتشان دونو إنت اللي هيري دونا دولد سوماليا دو مدى إسكوة دا أما كسونا وطا نظام كي فضراليزم كا وايشاقا إنه قبيا هان با دولدني إسكي قال لي حتى إحنا نجعليسي إيو سيد بورسي قوني أنا دولد حسن شاق محمود حلي قاسو سعيد عبد الله الدني كوية ديني وحكى لتو سعيد عبد الله دني ما دام او شرركي هوري لما كل ما دي هوري ودا هذا لما وديدي ما انت وسو دويي ان ودا هذا لا يسو يمادو بوتلانا وحا هو شيغاي ان القرنقسن دونتو لكن ان لا يسديرجيرو لا يسدردرو وحا لي وخي لا دونانا لا يسمرسيو مرنا ان اي سندحين ان صورتا غلانا هين ايو سعيد عبد الله دني شيغاي اما او تلمامي arintan ayaa waxaad moodaa in ay hadallo ka dabacsan yihiin kuwii hore looga bartay Saciid Cabdullaah Dani lama ogo hadalladan waxa ay noqon doonaan ama siyaasad ahaan qaabka dhinacyada ay u kala turjuman doonaan Saciid Cabdullaah Dani macuulays ayuu dareemay oo dhinaca dawladda federaalka ay maamulkiisa ku soo wado madaxdi beesha caalamka ah ee muddooyinkii la soo dhaafay ku qulqulaysay magaalada Garoowe ayuu aqbalay soo jeedimahoodii mise isaga ayaa siyaasadiisi wax ka bedelay oo isla tashi dawladdiisa ama xukuumadiisa iyo maamulka Puntland ayaa arintan dib ugu soo noqotay intuba waa wax dhici kara lana ogaan doono maran fogaay dhinaca kale to Saciid Cabdullaah Dani maamulkiisa dawladda federaalka Soomaaliya waxa la sheegay maalmihii la soo dhaafay inay wadeen isku dayo ay ku doonayeen inay faragelin iyo saameyn ku yeeshaan maamulka Puntland si ay midaas u sameeyaan waxa ay qaadeen talaabooyin dhowr ah ولا حريري وزير كارمها جودة أورتين بوتلان لقى دعوة نظام كيف فدراليزم كي ما من قبل هذه السوق لا شقينا يا إن نره بوتلان لقى دعوة وأنا وكذا حسن شيخ محمود يا حمزة عبد البر وحكى له تو طلاب ضاي قادر يتهاي سد أن حقوق كل لي إن معلمه لا صور عافي مسؤولين لا ترتمي نك اللي يلاه ذو حس سعيد عبد الله دني دور شوي إن كلا صور عافي إن يجونا كسوجين وزير كيسي هرب ee amniga uu kamid yahay ee sidoo kale tan uu kamid yahay wasiirki Soomaaliyeeda Xasan Shiraabga masuuliyiintaas oo dhamaan xubno iswada socda ama koodilad isku xiran oo lagu sheegay magacooda Aranjan ayay dawladda federaalka kulamo la lahayd waxa ayna wax ka waydiinaysay saameynta ay Puntland ku yeelan karaan iyo sida Saciid Cabdullaah Dani ay dawladda federaalka Soomaaliya isagoo jooga galaanka ugu yeelan lahayd siyaasadeed maamulka Puntland taasi oo aan suurto gelin sanadihii la soo dhaafay dhamaantood tan iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo looga halka uu mariyay madaxda xilligaasi joogtay iyo doorashooyin uu iskiis u qabsaday Saciid Cabdullaah Dani sidaas oo kale to ayuu ku sameeyay dawladda federaalka waagaas Saciid ninka ilaado gas oo doorashada uu reesay Saciid ku soo baxay ahayd xitaa maalmahaas waa la go'doomiyay masuuliyiinta federaalka xitaa wakiil laga joojiyay Puntland Saciid Cabdullaah Dani hadda doorashadii intuu dhagaha ka furaystay ayuu qabsaday wuuna ku soo baxay doorashooyinka golayaasha deegaanka ayuu sidoo kale diyaariyay oo madeegaana dhowr ah ay doorashooyinka dhacay waxa kale oo xogaha aan helay sheegayaan in dawladda Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegtay in loo baahan yahay maadaama oo qorshe ay qaateen ah sida aan xogo ku helay in doorashada qofkii codka la sheegayo laba magaalo ka mid ah maamul goboleed kasta ay ka dhacdo suurtagalnimada Puntland hadii doorashada noocaasi ka dhacaysana boosaasi iyo garwaayeen nin saameyn leh oo waliba mid ka mid ah magaalooyinka saameyn ku leh inay xil adag oo muhiim u dhiibaan kaasina uu saameyn ku yeesho gudaha waddanka waxaana warar ku sheegayaan in taliyaha booliska xilka laga qaadayo laguna bedelayo Asad Maxamuud Diano oo ah nin u tartamay madaxweynaha Puntland muddo laba jeer ah sidoo kale tan Saciid Cabdullaah Dani doorashadii hore tan uu cod yar ama hal cod uu kaga qaaday halka
oo ahaa nin muddo dheer taliya ka soo ahaa ciidamada BSF ee sida gaarka u tababaran ee Mareykanka uu ababiyay ee Puntland ay ku dhaarato kuwaas oo marar kale duwan Saciid Cabdullaahi deni dagaal kula galay magaalada Boosaaso inkasta oo markii dambe uu la ismari waayay siyaasad ahaan isafgarad iyo dayasho dhaqanka oo dhex galay lagu soo gabagabeeyay arrintaasi سعيد عبد الله دني تلاوي كاس أي دولة قاضي رمان تود إسجل لفتي سما موجنا وركا قارقود أي شيء إن أي كين كرتو سعيد عبد الله دني وأريما سلا صوجلا لكن حقوق كلاته وأنا لا أي شيء إن أي سماح سامينا سعيد كوي لندن أريما هسي وحدنا نوصل كلاهين لكن أي تهي عرايس كأي هنانك وقت كان لجوجو يين معارضة قلفسن وكسي لجنادو إنه يسجل لفتيس ولبصدي تحسنا أي كان يسوا هذا الدبع سن إنه بلشدة صومالي يضرب وحكلته ومدحونه كجواب يسيد يحبوه شبيا هذا لو رباهن توي تبين يين قرهم هو محل جا أو أها بطلان مسجد الصومالي لان ييردون تا تحسي أمان تأدمود يسي هذا الكسر عيدن وجوابه يسوا أها صومالي ديت كان لطة قلما ينعنقو صومالي ديت منهن ee Soomaalida ayaan doonaynaa in ay isku tashato horumar ay gaarto wax kasta umada Soomaaliyeed horumarkeeda ayaan ka shaqeynayna Saciid Cabdullaahi Dani folkaana mucaaradada oo xilal iyo balama kale taama balan qaadiyo kale taba is wataay way kaga soo wajahan yihiin Muqdisho laakiin ma saameyn doonaan oo wax ma ka bedeli doonaan siyaasadiisa maamulka Puntland mise mar kale to ayuu hilfaha u qaadi doona sababtoo ah waxa la ogaa wixii dhex maray isaga iyo mucaarad fara badan oo isu soo baahistay oo ay ku jiraan rag la moodayay marnaba in uusan inaysan Saciid hulin karin oo ay ka mid ahaayeen laba wasiir arrimo dibadeed oo dawladda federaalka ee Soomaaliya soo maray ra'iisul wasaare ee Saciid ninki looran jiray Cabdiraxmaan Maxamed Cali Gaas madaxweynaha Puntland ka soo noqday wasiirkiisii maaliyadda iyo sidoo kale to wasiirkiisii amniga iyo mas'uuliyiin kale taa ayuu dhamaantood hilfaha u qaaday oo ka mid yahay madaxan ninkan saameynta xoog leh ku dhaxlay ciidamada BSF ee qoyskoodu ay u haystaan mulkiyadeeda inay leeyihiin tan iyo kulanti dambe aad ma hadsantii.